bashiir raaga shiiraar oo ka mid ah siyaasiinta soomaaliyeed ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada muqdisho ku shaaciyey in uu yahay musharax u taagan xilka qabashada madaxtinimo ee soomaaliya bashiir raaga ayaa la hadlay saxaafadda islamar ahaantaasna sheegay inay tahay xilligan xilli loo baahan yahay inuu isu soo sharaxo wuxuuna ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya labada aqal inay codkiisa siiyaan inta uu shirkiisa jaraa'id socda ayaa wax uu ku soo bandhigay waxqabadkiisa oo kooban raxmaan raxiim maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan soo bandhigo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaan ahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya doorashada 2017 hadii Ilaahay ilaa bisha January dhici doonto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan cod dheer ku gaarsiiyo musharaxnimadayda. Tan labaad inaan xoogay wax ka taataabto barnaamijkayga siyaasadeed oo dalka iyo dalka dadka iyo dalka haddii Ilaahay yiraahdo oon ku guuleysto oon codka ka helo xildhibaanada labada aqal ayaa wax ka taabanaya. Kow, waxaan rabaa inaan wax ka qabto oo ii qorshaysan abniga nabadgelyada guud ee dalka inaan wax ka qabto, khaasatan inaan wax ka sii qabano militariga ayaraado iyo ciidamada Soomaaliya oo dhan daryeel koora xanaaneyntooda ka warqab koora dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo agoontooda iyo mushaarada ay helaan xagga dib u heshiisiinta waxaa balaankeenu yahay ama qorshahayna yahay dib u heshiisiin aan inta lasoo fadhiisa lasabcihiin ee dib u heshiisiin dhab loo heshiiyo oo culimmadu ay ka noqonayaan geed fadhi. Culimmadu markaan leeyahay waa culimmadu xalaasha ah oo culimmadeena ay ka noqon doonaan geed fadhi. Waxbarashada educationka waxaan u talagalnay dugsiga hoose iyo kan dhexe, dugsi sare iyo jaamacadda intii la heli karaba, intaasna in dawladdu ay bixiso ay free ahaadaan oo aan kharash laga qaadin ubadka Soomaaliyeed oo wax baranaya. Intaas waa noo qorsho. Abaaraha Ilaahay baa keenay oo anagu awoodaan ku celino roobku keenna malihin, laakiin wixii dadka dhibaataysan loo geli karo oo loo gargaari karo inaan qabano. Xagga caafimaadka waxaan jecelnahay maamul goboleeda Mintulo ilaa Degmo in la gaarsiiyo MCHO iyo isbitaallo, oo waxa ugu daran waxa waaye dumarka dhalitaanka maalmaha baadiyaha ku dhalaya geedaha hoostooda ee ku dhibaatoonaya in wixii laga qabo karo loo qabto laga badbaadiyo. Ibraahim Cabdikariin, Cismaan TV-ga caalamiga ee Somali News TV, magaalada Muqdisho.